dhanka kale dadka ku nool magaalada cadaado ee gobolka galgaduud ayaa bilaabay cunista ayaxa kaasi oo dhibaato ba'an ku haya dadka deegaankaasi iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira wariyaheena sharmaarke maxamed maxamuud sharmaarke faahfaahin kooban inaga sii wararkii ugu dambeeyey ee ayaxa cadaado aad baa umaadsanta saaxiib xilli shalay magaalada tan cadaado uu soo gaaray hama yimid ayaxaadu fara badan oo runtii maaragtay hore lagu arki jirin deegaanka ayaa deegaanka runtii aada u hadal hayanlaa xalay ayaxa iyo waxyaalada ka dhalan karta iyo saameynta uu ku yeelan karo deegaanka dabcan shalay markii magaalada soo gaaray ayaxo xitaa maaragtay meelaha qaarkood magaalada qoraxda ayuu qariyey tirabadnidiisa marka ayada runtii arrinta aada uga hadal hayo dadkuna cabsi badan ka muujinayaan ayaa mar qola taaka waxaa lagu baraarugay qaar ka mid a bulshada deegaanka oo ayaxa iyagu maaragtay shiilanayo dubanaya qaarkoodna ay cunayaan oo maaragtay runtii dadkana la yaab ku noqotay qaarkood anigu aan la kulmay oon arkay waxay ii sheegeen inay maaragtay faa-iido badan ka heleen oo fitimiin badan ka heleen runtii dadkana ay ku dhiirigelinayaan in maaragtay ayaxa la cuno ka faa-iidaysto waxaa laga yaabaa cunista ayaxa bulshada qaar inay ku kala duunaato kuwaan cuni karin iyagu sidee ula dagaalamayaan dabcan dadku inta badan aad bay runtii u hadal hayeen cabsi badanna way ka muujinayeen laakiin hadda waxaa muuqanaysa meelo badan magaalada ka mid a ilaa miyigii meel kasta warkii inuu gaaray dadkiina runtii la tuso ayaxa inuu faa-iido badan leeyahay oo la cuni karo dadku awar runtii ma uga haysan in la cuni karo ayaxa laakiin dadka mida deegaanka ku boohiyey islamarkaana bilaabay runtiina aad baa loo hadal haya marka laga soo gudbo waxyaalada ayaxu leeyahay iyo koronkorada uu ka tegay iyo iyadana runtii baaqii dhirtii maaragtay dhibaato badan ku haysa marka laga soo gudbo haddana waxaa muuqan dadku inay ku dhiirireen in maaragtay ayaxa la cuno oo laga faa'idaysto aad buu umahadsan yahay sharmaarke maxamed maxamuud oo inooga warramaya arrimihii ugu dambeeyey ayaxa ee magaalada cadaado wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa sheegay in wadamada iyo hay-adaha deymaha ku leh soomaaliya ay bilaabeen waddadii ay kaga cafin lahaayeen wariyaheenna axmed maxamed ibraahin ayaa faahfaahinaya qodobkan cabdiraxmaan ducaale bayle wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha ugu badan ee ku leh soomaaliya deymaha ay bilaabeen diyaarinta wadiiqooyinka ay ku dhaafi lahaayeen lacagaha soomaaliya ay kuleeyihiin hay-adaha bilaabay diyaarinta wadiiqadaha soomaaliya deymaha loogu dhaafayo ayuu ku sheegay inay yihiin baanka adduunka IMF maraykanka baanka afrika iyo weliba iyo islaamic ban wadiiqadahan ayuu ku sheegay wasiir bayle inay suurtogelinayaan in soomaaliya laga dhaafo deymaha lagu leeyahay bisha abriil ee soo socota waxaan dadka soomaalida u sheegay waxa weeye weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan laba wiig baa noo hadhay waxaanan aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa madaxda dalkan ugu jirtaa waxa weeye inaan soo dhammaystirno waxaa annaga lanooga baahan yahay adduunka dadka lacagaha inagule noocbay kala yihiin nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaa IFIska ama hay-adaha lacagta world banka banka adduunka banka africa islamic banka iyo IMF-ta weyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka markaa qolo waliba siday lacagteedi u dhaafi lahayd oo lacagood ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda lahayaa gruub waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa lahayaa IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen world banka horaa loo soo gabagabeeyey banka adduunka horaa loo soo gabagabeeyey african development banka waa la soo gabagabeeyey islamic development bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay waxaan doonaynaa inay islaamic wadanada leh bankali inay iyaguna arrintaa galaan waana gelayaan laakiin kuwii ugu waaweynaa hay-adii ugu waaweynaa world bank ah banka adduunka african development banka iyo IMF-ka waxaan nasiib wanaaga aad nagu faraxsannahay inay arrintoodii gebageba tahay gebagebena kusoo dhammaanayso waxaa kaloo aan idiin sheegay marka waxa weeye dadyow soomaaliyeed in bisha labaad marka la gaadho deyntii la cafinayo agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka kristina georgeva ayaa sheegtay maalinimadii shalay kol ay shir jiraayd qabanaysay inay soo dhaweynayso qorshaha deymaha lagu dhaafayo soomaaliya intaa kadib si ay soomaaliya u noqoto halkudhiga rasmiga ah ee horumarinta dalkeeda iyo dadkeeda ayna helaan mashaariic horumarineed oo wax ku ool ah ammaanka magaalada dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey iyadoo wafuud badan ay ku sii qulqulaysa magaaladaasi sida uu ku soo warramaya maxamed cabdiweli tooxo
waxaa weli magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudugga ka socotay qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada galmudugga, gaar ahaan xareynta odayaasha soo xulaya xubnaha cusub ee baarlamaanka galmudug. Warar kala duwan ayaa waxay sheegayaan in guddiga farsamada ee maamulo dhisidda galmudug uu wado dadaallo xoogan oo lagu dardargelinayo doorashada kadib markii heshiiska dhab ah laga gaaray khilaafkii xoogganaa ee u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ku soo qulqulaya siyaasiyiin, xildhibaano, ganacsato iyo dadka danaya dhismaha galmudug. 17-ka bishan December oo ballanta ahayd inay dhacdo doorashada galmudug ayaa dib u dhacday, iyadoona haatan guddiga farsamada maamul samaynta galmudug ay shaaciyeen in arrintani meel gabagaba ay marayso, isla markaana dhowaan ay rajaynayaan inay arrintaasi soo dhamaystirmato. Galmudug oo waqti badanaa kaga baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hadda xaaladeeda waxay tahay mid ku jirta marxaladda kala guur, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug. Ayaa lagu wadaa in magaalada dhuusamareeb ay soo gaaraan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka galmudug. Hay'adaha amniga magaalada dhuusamareeb ayaa si aadan loo adkeeyay maadaama wafuuda kala duwan ay soo gaarayaan maalmaha fooday nagu soo haya. Al-Shabaab ayaa weerar qasaare geystay ku qaaday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dhinaca kale taliska ciidamada booliiska uu ka hadlay weerarkaasi. Warkan waxaa goordhow Afgooye ka soo diray wariyaheena Cabdiweli Cali online. dagaalkan oo soconayay muddo kooban ayaa Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda waxa uu ku dhaxmaray qaybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisan ciidanka booliiska ay ku leeyihiin boondada yar ee la iskaga gudbo xaafadaha 12-ka Oktoobar iyo Dhagaxtuur. Laba qofood oo shacab ah ayaa dhimashay, dhaawac ku noqday, walow ay jiraan khasaarooyin kala gaaray dhinacyada dagaalamay, balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Hoose Cabdi Ibraahim Shamu Cabdidheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay isdifaaceen khasaarana uusan soo gaarin, waxa uuna sidoo kale faahfaahiyey howlgallo ciidanka booliiska maanta ka wadaan xaafadaha degmada Afgooye. Weerarka Al-Shabaab ee Afgooye ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan cirifka koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiweli Cali online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad ka dhalatay maleeshiya la wareegtay xarunta degmada Matabaan ayaa maanta magaaladaasi ka taagan. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya qodobkan. Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaruntii degmadaas ay la wareegeen maleeshiyaad hubeysan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in maleeshiyaadkii la wareegay xarunta degmada ay hakad geliyeen dhammaan shaqooyinkii ka socday xaruntii degmada. Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Matabaan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in maleeshiyaadkii la wareegay degmada ay qalqal ku hayaan, waxa ayna sheegeen inay soo food saartay cabsi xoogan. Maxamed Cismaan Cusuble oo ka mid ah nabadoonada ku dhaqan degmada Matabaan oo la hadlay KNN ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in arrintan ay wax ka qabato. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan abay saakana shuqaaqa ka jirta. Intii 2021 habeen nimankaasu magaalada Geesay ka joogeen, magaaladuna way nabad qabtay. Saaka iyo shuqaaqa bilaabeen meel xarun bulshada degmada way jijibiyeen oo way ku jiraan. Ciidan beerooday soo aruuriyeen ay suuto geliyeen geesaha ka taagtaagaan oon ciidan dowladeed ahayn. Ciidan la ciddii soo marsana qoryay ku hawlgaraynayaan. De walaalla intaasaa ka jirta degmada Matabaan. Hadda kolley maamul hadda wax dowladdi keentay oo ka shaqeynaya ma jiro maleeshiyaad dad oo ay meesha ku haystaan, iyaguna gurigii ay ku jiraan, mashaariciina way hortaagan yihiin. Dowladda federaalka waxaan gaarsiinaynaa saacadaha soo socda baraajkaas inay soo faragelin. Waxaan dareemi kartaa mar haddii ciidan beereed degmadii taagan yahay in ku kala imaan karaa dareemi kartaa. Marka sidaas awgeeda waxaan ka fooljiganahay inaan dhib kale iyo aqabad kale siyeyso ku imaan dowladdu ka soo gaarto barwaadkaas soo faragelin. Boqolkiiba boqol degmadu waa kacsan tahay si khalad ay u arkaan. Saas wax weye waxaan cuno qabatay isbaaro weye. Dhibkaasaa jira in hadda gacan ka hadal yimaadna meel uma jirto. Sababta qof muwaadin oo shaqadeedii wadata waxba ma qaban kartid haddii la yiraa cidda yiraahdaana cid la sinano
aan maamulayna ay tahay oo maamulku aan ku shaqeynayna deegaankaan inuu yimaado wax la jeedi karo dhawaan ayay ahayd markii ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya ay kala wareegeen degmada Mataban ururka Ahlu Sunna oo maamulay degmadaas muddo ka badan 10 sano Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Hassan Cali Qeyre ayaa isagoo magaalada Geneva kaga qayb galay shirka qaxootiga adduunka waxa uu halkaas ka sheegay in 10,000 oo ruux oo barakacyaal ah ay dawladda dib u dejin u sameyn doonto. In line with Somalia's National Development Plan, Somalia iyada oo la raacayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya waxa shanta sano ee soo socota aan ballan qaadeena dib u dejin iyo in bulshada lagu dhaxdaro 10,000 oo barakacyaal ah 25,000 oo qaxooti soo laabtay ah iyada oo 25,000 oo kamida 10,000kaasna dadka shaqo loo abuurayo sida waxyaabaha beeraha iyo waxyaabaha kale ee dalka 25,000kiiba shaqooyinkan waxa loo qoondeyn doonaa dadka barakacyaasha ah iyo qaxootiga soo laabtay jihaynta daqliga dawladda iyo hay'adaha horumarinta iyo bini'aadanimada qaabilsan waxa uu salka ku hayaa si xal waara looga gaaro fatahaadaha iyo abaaraha soo laalaabanaya oo ah mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena barakicinta markana magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay dadajinta xulista xilibanada wariyaha Ahmed Saadiq Yarow Baydhabo ku sugan ayaa arintaasii waxa uga waramay war soo saarayna Ahmed Saciid Ahmed aad baan u mahadsantahay Ahmed Saciid waxa aan hadda socda kulamo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya ee kulankaas oo ku aadan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxana arrimaha ugu badan ee laga wada hadlayo ay tahay maadaama odayaasha dhaqanka ay ku raaceen madaxweynaha in la iswaafajiyo dastuurka Koonfur Galbeed iyo tirada xildhibaanada oo ah 95 in qaabkii beeraha ay u soo ama ay u heli lahaayeen qodobba beeshiiba inta ku soo aadan taas oo inta badi muranka aad u xoogan uu ka taagan yahay sababtoo ah beela hore waxaa jiray u heystay xildhibaano ilaa iyo 4-3 heystay hadda waxyaabaha ugu badan ee laga hadlayaa ah tirada iyo qaabka loo qaybsanayo oo muran aad u xoogan uu ka taagan yahay taas ayaana halkeeda hadda waxaa u fadhiya odayaasha dhaqanka gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed marka waxaa jiray waayahanba ismariyo ayadoona la filayo ugu dambeyn kowda sanadkan soo socda kowda January in la soo bandhigo xildhibaanada magacyadooda la soo bandhigo marka waxaa jira muran aad u xoogan oo qaabka ay u qaybsanayaan beelaha tirada xildhibaanada yimina kulanka waa uu socdaa kulan waxa la filayaa in saxaafadda la hadlaan odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta kulanka la leh odayaasha dhaqanka sida madaxweynaha iyo gudoonka baarlamaanka dhinaca kale waxaa socota qabanqaabada xafladda caawa ka dhici doonta oo mas'uuliyiin fara badan ay u yimaadeen oo ku aadan sanad guuradii labaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed waa sanad guuradii koowaad markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed lafta garan aad buu mahadsan yahay wakiil wareedka idaacadda kulmiye gobolada Bay Bakool Axmed Saadiq Yarow oo ka waramayay gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo odayaasha dhaqanka maamulkaasi kala hadlay dadajinta xulista xildhibaanada wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Lubnaan Xasan Diyaab ayaa lagu wadaa in maanta loo magacaabo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waday la tashiyo la sameynayo xubnaha baarlamaanka dalkaasi si uu u soo magacaabo ra'iisul wasaarihiisa xiga wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wariyay in Master Diyaab uu isa soo sharaxay kadib markii uu cadeeyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Saad Xariiri inuusan dib ugu soo laabanaynin xilkaasi tan iyo bishii Oktoobar dalka Lubnaan waxaa ka soconaya dibadbaxyo xoogan oo ay dadka kaga soo horjeedaan dhaqaale xumo liidato oo dalkaasi ka jirta iyo masuqmaasuq baahsan oo lagu eedeynayo madaxda dalkaasi ugu dambeyntiina booliska dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay dad tir ahaan gaaraya 100 ruux kuwaasoo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo dalkaasi laga mamnuucay
dibad baxayaasha ayaa ka soo horjeeda sharci muran badan dhaliyay oo dhawaantan ay meel marisay dowladda Hindiya. Sharcigan ayaa dadka aanan muslimiinta ahayn ee ka soo jeeda saddex dal oo daris laha Hindiya u ogolaanaya in la siiyo dhalashada muwaadininimo ee dalkaasi. Dibad baxyada looga soo horjeeda sharcigan ayaa laga mamnuucay qaybo badan oo ka mid ah caasimada Delhi iyo gobollo kale oo dhowr ah oo ku yaalla isla waddankaasi Hindiya.